deegaanka warta beele ee gobolka Togdheer waxaa si rasmi ah uga furmay shir weyn beelaha deegaankaasi ay kaga arinsanayaan danta deegaankaasi waxaana ka soo qayb galay uqaasha odayaasha iyo aqoonyahanka deegaankaasi warta beele shir weynahan oo loogu magacdaray Tawfiiq Laba ayaa waxa ka hadlay madax dhaqameedka deegaankaasi warta beele shirkeenan Yuusuf Beyle Faarax Faarax Cabdille oo maanta bishu ay tahay taariikhdu 2012 2017 shirkaas waa Tawfiiq Laba ayaa lagu magacaabay oo halkoogii dhagiisu yahay uu ku suntan yahay intii inooga soo qayb gashay ee inoo soo ducadaana soo ajirtay dhammaantood ilaahay barakeeyo shirkayagaana Tawfiiq Allah ka dhigo sidaan magaca ugu bixinay ilaahay noo aqbalo shirkan waa shir beeleed ay kaga tashanayso beesha beela Faarax ay arrimaheeda caam iyo gaar ay kaga tashanayso waxa weeye deegaankayaguna waa nagaga raalli oo waa noogu ducaynaya aanana waan ku lafakuraynaa cidda haddii la ka dhigaayo siyaasadda marka la leeyahay erey siyaasiga maaha siyaasaddu waa sixunba maaha siyaasaddu waa danaha uun dadka laakiin waa laga xiray si aan dadku demogra waxa weeye shir beeshu cilaamisay muddo hore oo ahaa shir dhaqan waa shirka magaciisa laydiin sheegayay ee la yidhaaho Tawfiiq Laba oo ay leedahay beesha Beyle Faarax ilaahayna waa u mahad celinayaa oo noo roogay malaha iyagii ahaa 2020 bisha ayuu shirku furmayaa ilaahay oo malaha iyagii noo roogayna waa u mahad celinayaa waxa arrinkaasi yahay shirka shir dhaqanka ah ee beeshu isugu timi ee aayatashiga ah ee arrin kasta oo ay leedahay ay ku lafaguri doonto maalmaha soo socda waxaana laga yaabaa inuu sii socdo shirku ayaamaha soo socda oo dhan shirku wuxuu socon doonaa ilaa 28-ka bisha aynu ku jirno ee 10-naad danaha reerka la iska wareysan doonaa insha allah sidii waxa sanadka la kasoo warramay hadday dowlad tahay haddii shacabka reer Soomaaliland ba ay tahayba mid waa cid loogu tashanayo waa mid danta qaranka yacni haddii beedinkeeda leeyahay lagu lafagurayo uu qaranku kaga tashanayo yacni haddii beedinkeeda leeyahay halkuu yacniga haddii beedinkeeda leeyahay dadka shacabka iyo walaaladeeda haddii beedin uu kala jaan qaadi lahaa haddaan nahay beesha halkan ku shiraysa waxaan idin kula daldaalmayaa inaad dadka nabadgelisaan si wacan loo dhaqantaan uddu qaadataan wixii ay loo ku degdegin arrin kasta aad la socotiisaan odayaashiina inteeda laa qaadin dibad walaa kula noolaataan iyadoo ay waqtigu kulul yahay shir kulay badan soo socday waxaan u sheegayaa marka hore wuxuu soo xilmayaa haddii ilaaha raxmaanka laga aqbalo 28-ka oktoobar inta ka dhexaysa waa muddo dheer maaha hore u soo batay socodkiisu wixii lagu marti qaadayo iyagaa soo sheegaya go-aankooda iyo jagooda markay diyaarsadaan hadradaas dambena waa 28-ka mahad cali goodir star tv burco